الله هذا مركلة جميع هو بروبلم كايز تدا دي شيغو قسلي سنكودا نمبر 1 بروبلم كايز تو هواي ان وحان جوغا تولو ينيس او افر بقولو قال اي 18 سومالي دقيين سو تولو داس مركا وحا هواي لبا جيره مركا دافته بنت واكو كا بخايا مركا غير ان لهدا ان magala ma jooga tuula jooga baadiya insha Allah waan bixi doona kulli waxaanu ku kala bogan doonaa mar aan magaaladeeda joogo idinku qurux badan iyanagoo idin qanacna aad iga raali noqdo inta daawanaysay iyo inta hadda daawanaysaba dhamaantiin hala iga raali ahaado waa soo wada sheekooyinkina waxa dan la weydiiyay markii noo dambeysay hadaan aan ku soo laabto sheekadii ay jiijo sheekadaasna la raa saaxibkii shabeelow ah oo shabeelow la raa saaxibkii ayaa sameeyay sheekadana waa sheeko runa kulli waa wada aragteen laakiin ku cusuban sheekaysan doonaa warka soo gudbiyo horta idinku balan aan wada sheekaysanay idinku waxa markii na sheekeyno yaa Ramadaan mubarak daymal libaax ana baqay magac adka daymal libaax baa cabsada wallah daymal libaax salaam sare ma brada Ramadaan kariim hasta dul duli waa one of my favorite songs aniga naftirkiga jecel marka shakala bum bum digrigi ayaan idinku soo celinaynaa mannani Allah alaykum digrigan waxaan ku leeyahay hal page kaasna oo page ku waree laakiin in saaxibka ayaa ugu sharfay abwaan ah sheekh ah leedahay sheekh Abdul Basit awliyo wa soo baxay saamar dhow dhageysta daawasho waxaan Boom! I hope Merkan knows some good. صلى علي في واحدة صلى علي جلّا
شاء الله. خير الورى ألف يلوف ثم ما حلفاني ألف يلوف ثم ما حلفاني صلوا عليه يا عشاق المصطفى نبيكم تحذون بالغفران وكرروا بالذكر وسلموا فالذكر يسأل للأدران صلى عليك الله يا خير الورى إلهي رمضان كان نغدق كيوي لغا أقبلو عبادة دودة أدبان دي مغدى سلامي كلي أنيق سانو ردي كشاقي مجوغ مغالا دي سفر ياناهي وان اسكو دي إنا واح بدن إذن لا تام إذن لا قاتو لكن shaqadeed iyo hawlahaygu iska farabadan laajliga adii ma suurto galin maanta koorina waqti wada qaadano aan bal su'aalina xaqiisa usoo jeedsanaya su'aasha ugu horeysa waxa weey Cabd Fataax Laari guule aan goor galkacay goormaad imaneysa galkacay waa one of my favorite places and soo booqan doona insha Allah ta'ala waan idin imanaya haddu alle ilaahdo rag galkacay iyo meel walba Soomaali joogto inaan tago waan jeclaa laakiin de waqtiga ayaan saamaxaynin marka insha Allah ta'ala kulli waan idin iman doonaa haddu Allah wada ilaahdo su'aasha kale hadda Soomaali tagto magaalada tagi lahayd ugu horreyn waxaan ka bilaabi lahaa kulli hooyada fanka hooyada Soomaaliyeed actually hooyada fanku waa Hargeysa laakiin hooyada Soomaali oo dhan oo ah magaalada Muqdisho waxaan ku xujisin lahaa hooyada fanka oo ah magaalada Hargeysa so on halkaas ka sii wadi lahaa insha Allah ta'ala laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto inta aan isku haybta iyo isku magaca iyo isku diinta iyo isku dhaqanka nahay ku ligin waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim waana idin wada jeclahay maalin walbana maalinba midun baan kullay magaaladiisa ugu iman doonaa haddii Allah uu dhaliilaado kullay ilaa waqtiga noo saamixiyo haddii noo saamixiyo Umar Mahdi abwaankayga qaaliga video gan ku balansanayn goormaad soo saareysa waa heesti muhasho mudanti hawankii masalihi jacaylkay murayadi indhaha iyo masciideedki quruxda astaghfirullah ilaahu nacaf ramadaan waa inay waydan baa cumaro inaan heesa maanta ugu matala gelin cumar heestaadii ama heestaas shaqa ayaa ku socota waa is under construction wa soo baxaysaa mar dhow dayib Vienna gormaad imaanaysa insha Allah markan Soomaali aadno aan kasoo dhamaanay ayaan imaanayaa meelahaas kale haddii Allah uu dhaliilaado waa sidaan jeclahay qardho waa la imaanayaa insha Allah kulli wixii safar ah wali aniga uma tala gelin inaan hadda safar bilaabo laakiin insha Allah ta'ala wixii ka dambeeya September of this year haddii Allah uu dhaliilaado Muqdisho
Hargeysa, Galkacyo, Jigjiga, Garissa, Nairobi. Allahumma salli ala sayyidina. Inta Soomaali joogto oo magaalo kasto Soomaali leedahay inaan tagan inshaallah, inshaallah. Laakiin waxa ka dambeeya September haddii Allah uu dhiiraado. Dhifiqi qosolka badnaa awey saaxiibka dhifiq waa horta nin aan qosol kaliya saaxiib ku nahay ma ahan, waa nin aan aad u jeclahay walaalkay ah. To be honest, reality markaan idinka warramana nafta iyo nolosha keliya ay noo dhexayso. Waa nin aad u qosol badan, waa qofka keli ah oo haddaan xanuunsanahay, haddaan daalanahay, haddaan xanaaqsanahay iga qosolshiin kara. Dhifiq lama socdo, tribkan waa kolley u shaqeeya dhifiq magaaladan isla degannahay. Isma aragno badanaa, anoo shaqo ku jiriya soo shaqo ku jira maaha, mar aan is aragna, markaasaanu kala qaraaxaysana. Marka igaraa lahaada video aan ku balansanayn dhacdaa commentidiina way iga istaageen igaraa lahaada intii aan kulley ka jawaabi karo ka jawaabay. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. aad baan idin wada salaamayaa dhammaantiin. Waqtiga oo nagu yar laajligeed, waan ka baxayaa haduu allah hawada la yiraahdo. Intaan mar kale hawada ku kulmi doono waa anigoo Dalmar oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Boom.